assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu. walaalkayga iskaabulada ah iyo walaashada iskaabulada ahay, waxaa jirta duco haddaad ku ducaysatid oo alla subxaanahu wa tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan uu kuu siinayo sawj ama sawjad saalax ah. walaalayaal, ducadan haddaad si niyada ugu ducaysatid, insha allah biidni illaah waad helaysaa sawj ama sawjad saalaxa ayaad ilaahay ka helaysaa. oo walaal, ducada kale maxay tahay? waxaad dhahaysaa, intaad gacmaha kor u taagtay ayaad waxaad dhahaysaa, allaahumma ayaad dhahaysaa. dhegaystaada ducadatan, allaahumma yaa kaashifa alhumuum wa yaa rajaa alqaasidiin, allaahumma yaa kaashifa alhumuum wa yaa rajaa alqaasidiin, zawijna zawijna wa aqninaa bixalaalika can xaraamika, yaa allah yaa kariim, yaa allah yaa kariim, yaa rabu alcarshi almajiid, arxamnaa biraxmatika yaa arxamu raaximiin, ayaad dhahaysaa ducadaas. si niyada ayaad u dhahaysaa ducada haddaad ku ducaysatid walaashida iskaa bulad ahay ama walaalkayga iskaa bulad ahow, ilaahay waxaan kaaga baryay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo mid kuu roon oon kaa raagin oo kugu raaga oo kula raaxaysta oo kuu riixriixa, yaan ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. marka walaalkayga muslimka ahow, videogan usii sheergare walaalaheenna kale ee iskaa bulad ah si uga faa'iidaystaan. waa anigu walaalkay shamshadiin makaawi. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.